زهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم مركم اين انسوا دم ادي تناي تي سابتا ادوك سر افسر كفوم تريغ مي مرانا ايوان كنو اي سولفين كوادرات ايكويشنز باي فاكتورايزيشن ايوان كي كان سمراين ملي كويد حلنت سيلكت سابليد يودن راهو حب كان ليرو فاكتورايزيشن حب كي اسرينت ليرو باي فاكتورايزيشن اور فاكتورايزيشن halinta select sableeda yadoon raaw habka isreynta kaasa fiiriyan madoro quadratic equation met saaso kala factorization kama dil raaw uno habkan factorization kale inu roogna lam isay masrinay kumim sin asharkan horo quadratic equation to kusabsun steps kaasi ku quadal fada insha Allah select sableeda meena gadaas maduku wat standard formation me how kun ga shaga yo meena gadaan select mandohor equation or select al muadala meela arag ku waras meela ray any mathematical statement any mathematical statement indicating that two expressions are equal that two expressions are equal or the select normal case salary select may leray horar isabad kast taasoo ni sheegas in tibaxdo iyo tibaxdo kali u jingeeyin taas marka meelin kase equation an kase may leen jeed ano haysada x plus 2 x plus 2 madil fiir expression galare wal jaba expression in case adoon jeng another expression or 4x plus 4 oo kala lamada jin aan shishooye sheegas x plus 2 oo kala hada waa expression 4x plus 1 expression kalo marka in 4x plus 4 expression tun eh iyo x plus 2 expression tun ee jin aan shisho laan ka suurta gelay ma ay quadratic symbol ku miiray ka jar sadraade tan equation laare laakiin to quadratic equation ma inferiorani may laaray wa select oo jibaarkan sare doorsooma shaha ka nagado taas quadratic equation laare quadratic equation is an equation that can be written in the form of ax squared plus bx plus c is equal 0 quadratic equation is like as soon qoran galaare qabla smesha qab ku nagado ax squared plus bx plus c is equal to 0 inaan nidaamkan qornaat marka hal godob hadii in case standard form ku sanagado ax squared plus bx plus c bis inagada taas oo kala quadratic at laakin quadratic equation ma erro kor may la ray quadratic expression la ray maadaama equal may leen ki jarna hadda marka equal ka jarte ax squared plus bx plus c is equal 0 balka sasun goran yamay la ray quadratic equation is like sablay taas la ray marka hadii la aragto ax plus bx plus c is equal 0 tan oo kale ma erro quadratic ma erro kor meelin garo way jibaarki oo lamada hay iyo meelin ku way oo select quadratic nimaad ee suurtagal yahay kaas la ku way
marka hadda may leer kore select tablade y select kasta oo gaabdhis meesha ax squared plus bx plus c is equal 0 nagado marka may leer shardiga jara ma taa war garagu aad ah war garaga aad ah may diiday intii us nagad ibir nagado la diiday marka aad hor garaga meelun u goliya inuu sanagad qiime ibir ku yimaana inuu sanagad la faday hadii in case ibir uu sanagad taas oo kala quadratic meero kor qad ka ku baaso sababtoo ah hadda ay hor galan qata x square theorem kun x square ay hor galan qata hadii in case aadan yahay 0 ma doonagato meel uu sanagad wal kasto 0 la kala weyn 0 in isbedelayn marka ma imeeri ku dhumay darajadii ama magaagi oo ahay quadratic oo select lahaytay iyo meeli ku dhumay si toos ah meeli aan ku bay select kala leero linear equation iyo meeli aan ku baas taasoo nu suurta galiyas in bx plus c bis meeli aan ku hirto hadii bx plus c leerto macnaheedu ma ku dhakinta xarafkan oo b de meeli ka jara xarafka oo b de meeli ka jara iyo x ta iyo c de madal feeri b c xaaladaas oo kale may ku turjumaayna triyala ku turjumaayna tirada beske xarafka inteegan oo tirada sidii booska xarafka inteegan ay nagu doonto x sanagadaas marka x saasayd meel loo ogsinya in degree shee majibaar shee nagado hal yana nagado taasoo la nandeleysido hadii select jibaarkan sare doorsoomay shee hal nagado intii ku bedel magaago quadratic de oo la si magaago linear de maana nidaamka samfiriyan hadda marka quadratic equation tan magaasha kala may laray second degree equation second degree equation alaane wa muadala daraja thaniya select darajada lamaad ama heerka lamaad nidaamka samfiriyan muadala daraja thaniya yelare maylan aray magaagas lahan kibiyay madi select la feeri select normal ka sidi as a pair of balance the scale way sidi miisanka iska dheeri tirin oo kala yeen shageysa taasuma aan sheeta marka sameeyna dali siday select in your well class lama dhin your well class qiibtana oo left hand side kaleero waa qiibta gureeyta ilaa kuwada qiibta kaleen right hand side leere waa qiibta oo bidigdeena galas marka magaago second degree equation waraya lahan ari select darajada lamaad qiibta gureeyta ilaa fiiriye qiibta gureeyta meena galaase ax square balance bx balance yana galaas hadii in case ax square balance bx balance yana gata taas meen in dali siday intii ay to polynomial especially trinomial sidii tabaalo ax square balance bx balance trinomial markii trinomial laakiin degree ga madani sheegow ma sidii ila qaaday degree ga sareeya qaadan degree ga hadda kan si haysada cx ka dhawn x laakiin degree shee 0 saasoo kala b de x ka dhawn x degree shee 1 ax square and x square ka dhawn degree lama marka degree iyo wara degree hal ah iyo degree lama ay qaadaan degree go lamada qaadaan taas markuu meel lumbi magaago second degree equation la leh meel aan aray sababtay qiibta gureeyda ah yamay ku wadatay yamay ku qabtay polynomial ka sayd oo trinomial ah trinomial ka sayd oo degree ganka saray doorsoomishii lama nagado that is why aan aray second degree equation nidaamka samfiriyan marka hadda may faday habkan oo factoring kale leey madii select la marsiyo factoring kase lan sameeyay factoring quadratic equations lan soo biye lama qaabati giliyan lamada qaab koona meeraan is simitud kan kale meeraan oo siin is simitud is jaran labadaas qaab sameeyay lan soo biye simitud kana may lagade ay simitud kana may wow wow very important in solving quadratic equation wal ee muhiim ah si select sabay lan halay istan form ka lama jeerati giliyan marmay qaadaan x squared plus bx plus c marko qaadaan saas oo kala ax squared plus bx plus c qiibtan maadaama aad buugu sinin si hay oo qiibta hor usinay ku maray doona quadratic expression ku marayo expression ku ku marayaanin hadii in case iyo quadratic equation nagato wal kala mishaal dheer kaliya inta la eeg daramaase is equal to 0 ka daramaas saameen saas uu muu wal daas markii hadii lanki oo expression to ku samay equation tan ku samay kor expression to equation tan lanku soo expression aan barni equation ma bardo kor x square plus bx plus c qiibtan haysada saas oo kala ax square plus bx plus c lamadan qiib haysada may faday habkan factoring kale leey la marsi
habka factoring kama factorization la yaro la maritiyo le faday factorization ku sonol marke is like tun tan ila haysta expression tun yaro ax square plus bx plus c haysta taa marka meel qoray ku dhubashaan aan qoray isridii ila talaas kala wa nidaamka salin jeenay marka ka sameeyin ka say factoring la gasay wa factorization tila raay the process of writing an expression as a product of two or more expressions nidaamka salaare wa meel ku di habka ma gaab kulan qoro expression tom qormadooda haysta oo lan ku helo in yaraan lama qorma ama lama qorma in ku badan nidaamka san suubiyaan marka taa ku marayaan marka afar gaaban jeenan afarta gaab ko meelon kiisa tamaano jirta balas balas minus balas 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 minus balas balas minus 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 afartun gaam fiiriyan afartun sumadan ku waayeen balas balas minus balas balas minus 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 hanad sidii meeli ku wada factoring ka marka haan ku miimsan insha Allah waxa tahay walaayo sharaxna rajaynti quadratic expression out equation out in la kan sis isri kor us furfur kor nidaam kuma fiiriyan marka hada taa ka sareeyaan gidaar kuma shar gaadan wareer ma leh tusaalan isan telefoon kuma haysto x square plus bx plus c tawakala do quadratic laakin quadratic ay kunagdaas expression ay kunagdaas quadratic expression meeling garay quadratic ma oo quadratic namaade may ku wadate degree ka saray oo doorso degree ka saray doorso mag oo lame magaa quadratic saase ku wadate expression may ka negative expression may ka negative meelo majara wal is equal ero maka jarto marka quadratic expression namadaas iska darte hadda marka hal qodob tii giliyan kama dun halyan iyo kama dun halyan isku mid maah kay kama dun nus fiiri kan hal step may dheeri qaybtan koobto oo kan eh hal step wa dheeri step kale oo sidii dheeri may lagaasay kan maana horgalo may liya x square theorem ku horgali li laakin kan x square theorem ku wal oo horgale ma leh marka hadii shaqada la fiiri shaqad walaa yar kasto ay kasto adkaadayeen kan horgalag la iyo kan horgalag lahayn kan horgalag lahayn iyo step dheer silent soo bii fiirnay halqad wa tii giliyan meeluna kii saabtamaan ay nagadaase oo coefficientaga oo x square theorem ku koob iyo qiibto koonsantiga ah c a lamadaas kii saabtamaan hadda marka tan madal fiiri x square plus bx plus c madal fiiri inta horgalag waa ka jaray horgalaga ee in ka soo duusan yaalna a iyo b iyo c waa real number istiraal ma galo soo normal ka marka a b iyo c a 0 ma lagu korto sababtan sheegi sababtii hadii xaraf aad haysato xarafku 0 la diide leer meel la ma hikmad ay ka jarto horlaana in sharay labadii mad ka jarto ma taa xarafku koob marka hooseeyo marka uu simay hooseeyo marka xarafka sidii hadii hooseeyo uu sanagado meel uu ogsinaa in la ma sheebi jarto tira ibir la ngeeyo iyo ibir tira la ngeeyo maana tira kor maras ibir hoose hanagado ama ibir kor marayo tira hoose hanagadaas lamadaas qaba jaran hadii in case tirada kor marto ibir kor hoose hanagado natiijada baas undefined la leeyahay hadii laakiin ibir isku kor maro tirada hoose marto natiijada sayd 0 la leeyahay marka hadii standard formka ax square plus bx plus c provided that a should not equal to 0 in maana la shartiyo a iyo ibir la diido hikmadda gijarta ma taa selecting oo degree lama ah ya ila sanad la fadhay hadii kala email ku bay magaaga oo quadratic numada yama ilu ku bay marka ma usna hadii xarafka soo sanan nasay xarafka hadii usna lahayn horgalo bun lahayn horgalishay marka samayn dali sidaane intii usna gado hal marka ma ilana inta x square tan tan eh an garsan halan garsan ha ki sabtuman ha ku numar doona ma inaga doona insha Allah si method yana gade si method si method kin tan iko koy x square theorem or garishe iyo qiibtan ku nisantiga kii saabtamaan haana sas ku dhawaan halku gaadan si ku dhawaan baylana 1 times c 1 times c ele bas c ya bas ku datan fiiriyan lankin ingaal datan en ingaal bx aya bx saaso kal balaas yaaysan intan ma haysana wanka balaas aan garsan saaso kala sida or garishe waan hadii marka balaasun balaasun ku dhawna balaas aan baas 1 hadii si ku dhawna si layo
Tatan ini ngeri balas B exercise. Marka hari ini sweet yes. Gibtan kuat, yo gibtan dumbbell harus kau lawe. Walakin bah milih diksoi. Gibtan datang hang lagi. Merane, hati terlalu lekau tu sih dukur lawe. Sila mana sila ini. Amarka hal terlalu macam ni sih lah. Marka selamat terlalu sih aje. Ile antara trainu belu, kau lama sih di trainu belu. Trainu belu kau beli fadai. Expansion lekas sama orang kuel bayi numil. Lama terbalik lah kuel. Ia le fadai. Marka lama ter merane, lama ter hati lekau lawe nasiasa, sih nasiasa. Si nasiasa, hadis kedaron nasiasa B, ekis kedar kincir toy. Lamatir hadis kedaron nasiasa C nasiasa, hadis kedaron nasiasa B am B ekis nasiasa. Marke lamatir leh nata, lamatir lamara finisha galamai fase number, am fase number fase teram tiru tu kuat or lufalahai menggalan ya menggalan. Second number or third lamat eh, third lamat enggalan, enanggalan. Mereka tu mainan apa lagi? Lamat itu lamat itu selalu nasias, sin nasias. Lamat itu adalah selalu sin nasias. Mereka mainan m times n. Ia entri di kuat di third lamat adalah selalu ay. Mainan sin adalah apa? C. Lamat itu adalah selalu c n sin adalah apa? Hadil is kedar B ek sabato la pade. Marka algo to melo ugau. Hadin to main is it. Lamada ter hadil is kedar leras. Hadin balas itan lamada ter hadil is kedar leras. Marna hadil is ajar meras. Inta main is eh lamada ter hadil is kedar balas C eh. Hadil is kedaran balas B eh. In case ho inta bi balas itu. Ho inta main is naget. Lamada ter hadil is kedar balas C eh. Hadil is kedaran main C. Sasa leras itan. Marka sa hadil is kedar istimal main is balas sifat atoi. Hati mewah ini, lama tu tera ini tiri dikau ti haraf kau em tenggal ni tiri dalam mat haraf ke em tenggal. Marke hati tiri dikau ti m eh lo korlaw tiri dalam mat m n n eh m n as korlaw ni main sisi dalam fadain haraf ke sisi dua sisi sisi dalam fadain. Sas orang kala tiri dikau ti m n hati lek tera tiri dalam mat n eh ya nama ini milan ini kupat dalam fadain b x n sisi dalam fadain. B, B leh sekolah. M N, ialah yang waktu intan niyal B. Hadir leh sekitar B leh lupa deh. Hadir leh sekolah mana balance C. M N leh sekolah balance C high sedo. M N leh sekitar B A K C C deh pada. B A K C waktu B M N leh sekitar itu. B A K C mana jernih. Hadir nanti A K C aku lawas. Hatta mar kisaran form kagawai. May high A K C squared. Balas B X balas C. Sang koordinati. Aduh, tiap info formasi X squared. Balas B X bos kisah. A yang kejar eh M balas N into X. M balas N into X salah balas C. Sang sub B. X squared balas deh. M X kalau way. W M X balas N X kalau N X balas C. Afar nak dah tukar ke. Lamun Israelian, lamun Ismerian ni on sejarah. Mereka si mitut ke salah sobi ya. Hati eh si mitut ke negara, eh si mitut ke selang sama. Eh si mitut ke selang sobi. Kena firian. Eh si mitut ke madun sama yang, mesti firian ni lama kawat firian. Eh si mitut, mesti firian ni. Eh si balas ayo. Eh si main si. Lama tu berjalan. Lama tu risiko laut si AC kesias. Lakin AC dikesias. Mana kelas AC yo balas. Ia nak kelas. Saya sok kala. Lama tu terhad risiko laut kesias. AC kesias. Lakin AC kelas AC yo main si. Lama tu skap ya tinggi kian. Berke. Aing kokat. A tang high sudah. Sin waktu. AC risiko laut. A yo C risiko laut. Main bas. AC ya in bahasa. Latun ayengal BX ayengat mulik. AC sekolah AC ya sudah. Latun ayengal BX. Bis. Mak mai fadai. Ibtan trainu milke AX square balas BX balas C an high sudah. Bila kuar entah nombidul kuar lah. Trainu menerima tu kusaroh hal teram kalu kukur di si afar teram lalu kuar. Afar teram lalu silung kuar. Lama lah, ya sekolah wan, AC ya sekolah wan, AC itu sekolah, ACU.
marka meelaha lama tir hadal isku dhaw siyaasa AC lama tir hadal isku dhaw siyaasa AC siyaasa yalaan tirada kooti inta ku gaadani faas number M han gaadani second number na N han gaadani faas number oo M hadal ku dhaw second number N ayna siyaasa marka AC lama tir hadal isku dhaw AC yana siyaasa fadhi macna bala samaynaysa gidaalo ku shaasaaran wareen malay haddana hadii tirada kooti M ah iyo la ka dara tirada lamaad N ah mayna sida la fadayaan B in sida la fadayaan gibtay la tiyaala hadii X inta ka darta intina ka daraas wareen ma leh lama tir hadal isku dhaw AC siyaas tirada kooti M aan gaadi tirada lamaad N aan gaadi hadii M iyo N isku dhaw AC siyaas M iyo N hadal isku dara siyaas BX hagaaday marka qiimta hagaad booski bx ta bedelan isaan telefoonku may hay ax squared balas bx balas c isaan telefoonku soo marka may la ax squared balas b intin yaal ama bx bx origin at m balas n into x m balas n into x salana balas intin yaal marka c M balas n into x into gashani bx boos ka show seko koyti waa lamada tir madal iska dara wadaatay siyaasa qiibto linear theorem kay b diyal meel kale may ku sheegan qiibta marka x banding samee meel aha ax squared balas mx below waa mx balas nx below nx balas c san soobe hadda marka maysa ka haysta afar theorem la lamadun theorem la gooni aan furfure aan gooni aan furfure AC method ka salan soo bi usin iska wa marka waran si weeday AC method ka maadama lama qaaw wari AC balaas iyo AC minus eh staan oo fonku meen laga leh waana sayd ka shaw gordhay iyo tan isku tare intan wadar kana gooy staan oo fonkay ax squared balas bx balas c staan oo fonkay kan markana ay faday hadii a iyo c isku dhaw ac leeyin baas AC ay baas AC dun seen kaay marka AC day shal goosday AC da meen shal goosday la meen shal basday AC oo balaas siyaas saas oo kala AC oo siyaas minus AC dib la moon aan shal bi AC oo balaas eh iyo AC oo minus eh ilaa soday fadaas jirto dhabde AC lama gaawan ku hees seko ku hees lama gaaw feeriya adilaan lamada tirada koobad iyo kun santiga isku dhawe hadii kun santiga aanan qaadada tirada dambe AC na inta AC yada isku dhawe AC ha baas marka markasta AC ha baas wareen ma leh hadii hor galo meeli jara laakiin tirada ha baas ma inagada korta lama gaab tiradaas intii haa tiro balaas ama inaga tiro minus marka hadii tiro balaas inagada xikmadu meeli ka jarta maad hadda tir minus anaga tan hegmad meeli ka jarta maad tirada minus hal tagnadaas hal tir laayo laakiin hal aas tir may ku koytay lama tir la isku dhaway sirtaas fiiriyana marka ay si san shaqa gaadan ac oo balaas iyo ac oo minus saasana siyaas sida marka hal shiiga gaaban balaas dadka ka arag meel ka soo balaas ka arag balaas lama qablay ku koys balas balas isku dhaw ama minus minus la isku dhaw lamadan ku kuwaysa hadana ac balas ay shaqaadan ac oo balas naftiska shal gooyan maadaama balas lamadaas qaban ku kuwaysa amni ac balas ma shal gooyan lama lama shal gooyan ku ano haysadi a balas a iyo c balas a madaso a balas iyo c balas ay isad muddo koowaad maanisha meel koowaad haanga dil hadii oo la isku dhaw balas hadii balas ku dhaw balas leh baas hadii aadan c ku dhawna a c ya baas wili may teegana a c balas ay xaalad oo a c oo balas ay yasa ka haysada a c da lama ah a c balas ay oo AC minus some feeling marka hadan AC balaas ay babal lama ay ba lama ay maana A balaas iyo C balaas ay adoo isku dhawti xaaladda koowaad iyo da ku maray
lamatir la weydiyay tan lamatir haddii la isku dhaw balaas ac bay sidii ama lamatir isku dhaw balaas 8 ama la sidii dhikari marka lamadaas haddii la isku dhaw balaas 8 ka siyaasa lama qabadhiyas in tirada kootina balaas ay tirada lamaadna balaas ay to amtan kooti minus ay to tan lamaadna minus ay to marka booska siyeedka lay ac sheegney lay sii kuuna hunaka wareef marka ma yaraane ibtan ac de minus ay a balaas ay madu koobad iyo c balaas ay lamadan badhiyas maanisha meeli kuwada tirada hadda balaas inta haysana oo nasiixayta asalka shamayku qoy qorte in lama tir lamadaba balaas ay isku dhawo ama lama tir lamada minus ay isku dhawo lamadaas bi surti galo marka lamada tiro balaas ay ku marayaan lama tiro balaas ay ku marayaan lama tir balaas ay ha ku qaad tirada kuwada balaas waay tirada lamaadna balaas u hadii balaasun balaas waan ku dhawo balaas ay baas laakiin hadii aan ee aan gaado si ku dhaw AC leey baas AC balaas sa kaaysan hanga ku dhaw AC as ku dhaw ay ingiri BX ay ingirti BX ani digi marke BX BX na ala daas meena gadaas balaas na gadaas BX balaas AC balaas BX balaas maansha meeli kuwada lama tiras ku dhawti AC balaas ma kasiine BX sana balaaso xaaladda soo kalmeeraase tirada koowaad ee tirada lamaad lamaduma inaga daayna balaas inaga daayna sababtay fiirisay kanagaas haddii tirada balaase tirada kala balaase la ku dhaw tir balaase leh baas maadaama balaas balaas la ku dhawti balaas ka imbati balaas ati balaas ka darana balaas aa baas tan soo markay marka hadda standard form hala bi imbay halkii imbay ay waa ay imbay x squared balaas bx balaas c taanka taqallus tan meeki sheegi hadii balaas balaas inta yaala lamada tirada weydiyay ustaad in shaki yahay lamadaba balaas oo siliku ogaade hal sir ka siye markaas inta rakii saab dumay balaas c meelo maana meelo tan hadii inta balaas ito lama sheebkiin sheegas meekiin sheegas in lamada tir la isku dhawahay lamada balaas ay ama lamadaba minus ay saakiin sheegas sababte balaas ati balaas ku dhaw balaas ay siyaas laakiin hadii hadana minus minus ku dhawna balaas ay siyaas shaqada taas u tan hadii qibto oo konsantaga iyo balaas ata lamada shaqalad in lamada tirba balaas ay ama lamada tirba minus ay nidaamka si sheegas taas meel ku gaabsade shaqada kala tan shaqada bx ta qibtanka kiirinta laakiin ay ku hor dhinay inta ku kala doon hadda ma isa kaaliyay hadii inta oo x squared balaas bx balaas c standard form nidaamka si jir hadduna aragna lamada tir meen dali sidaane intii lama tir oo wada balaas ay tusaalan balaas a tirada kooti oo kalo balaas y c na tirada lamaad oo kale yana balaas marka hadii balaas una gaadna balaas una koroona balaas ayni baas hadii ay una gaadno c koroonana a c siyaas marka maadaama lama tir balaas ay isku dhawi oo balaas ay seedi lamadaas tir hadan iska darana balaas la isugu that is why b x balaas na yiti maysin go bay a c oo balaas ay may galay a c minus AC balaas leey ka jara AC minus R nay AC balaas ay kala sii kore A minus ayo C minus lama ay sii kore A minus ayo C minus marka hadaan A minus ayo C minus ay isku dhawo guri ay haysadeen AC oo balaas ay haysato AC balaas leey haysato se ka haysato AC balaas meel ku yaabay lamada tir la isku dhawi aan AC leey weydiyay tirada kooti sumadi hadda minus nagata tirada lama sumadi minus nagata minus hadda ku dhaw minus markaas balaas aa baas lama tir kaas isku mid ah balaas aa saareen hadii a c ku dhawna a c marka a c balaas leelo a c balaas hadii lamada tir minus ay b x ta talo minagadaas b x ta minagadaas xaaladaas oo kale bx sameynagadaas ay minus anagadaas tan wada fiiri tirada kuwadna balaas hayti tirada lamaadna balaas hayti hadii balaas a balaas c aan ku dhaw balaas a c ay siidi laakiin tirada bx soo dhatay yaala balaas anagati intii bx balaas anagati dadka shugul leh ay ka shugul leh lamada tir asalka ay ma hayna hanu balaas hayeen
saas oo kala lamadan tir hadaan isku dhawahay lamada minus marka hadii minus a la kulow minus c main bus plus a c ay bus lamada tir aan isku dhawi fiiri markay lamada tir aan isku dhawi tir minus a yaa ku dhawi tir kala oo minus a taasoon inta leeyahay sidoo hadii minus minus ku dhawo intii plus bus laakiin kala godob ugaaw hadii minus minus la ka dara yaan may bus minus a bus lama qaba soo ku bay ay si ka dhamaay qaabka lamaad oo ah ax squared minus bx plus c afar qaab leeyahay ku baday qaabka lamaad waa kay aruuti madal shanaas ma raas inta raas ma kuwa haa soo dhawaas AC isku dhaw AC maylanta lama tir hadal isku dhaw isyaas AC AC balaas aruuti trick bedel ma doonto hadal iska dar yaraas marka maadaama inta maylan isata hadal iska daran B isyaas laa hadal iska dar isyaas B saaso kala tan saas leeyo AC lay gaadan AC isku dhawaan AC balaas yow maadaama eeda balaas qabta C dina balaas ya qabta hadal isku dhaw AC balaas yow laakiin tan dhatay ala minus maadaama etiyan ma raase lama tir hadal isku dhaw AC balaas isyaas laakiin hadal iska dar minus B isyaas marka sare ka shal saare lama dumbeeriya tan lama tir hadal isku dhaw adoo inta mato balaas nagato inta mato balaas nagato intina balaas nagato lamadoo isku mid leeyo hadii standard formka balaas balaas ka seleysiin maanisha meel ku wada hadii lama tir la isku law balaas iyo nagadan hadii iska darana balaas iyo in maanisha meel tahay lamada tirba balaas sababtay tii balaas balaas ka dhaw balaasna siyaaso balaas oo balaas ka daran balaas leh baas that is why ac oo balaas bx balaas lamada tir la weydiyay balaas balaas laga dhaw saaso kala ac balaas bx minus yeyna meel ku waday hadii in case minus ku dhaw minus balaas ah baas hadii a la ku dhaw c ac ah baas ac balaas ay ka yeesan lamada tir aad isku dhawti fiiri markaa a isku dhawti a minus a iyo c minus hadana minus minus hadalka daran minus taasiyana ma indhiisay hadii balaas minus ya nagata lamada tirba ma nagadaa in aan oo minus ya nagadaayn sababtu ma taa hadii minus minus ku dhaw balaas ah baas laakiin minus minus hadalka daran minus lay lama qawayn dhaman ac balaas ay sun gudubi ac balaas ay si yaray a balaas ayo ac balaas ayo ac minus lamada badhiyaas AC main se firian ka ko ko usin AC main se ko ko AC main se ko ko AC main mai ko ko AC main mai ko ko la ma gap sho goinoi ko merane A main se C balase ka ko su a minus a c balaas aan hadii aan markay hadii minus uu ku dhaw balaas minus hadii a ku dhaw c a c a kii ngari markay bx a kii ngarti bx balaas tosto talamaat ay siyaasayn a balaas a iyo C minus A. Theorem ay tii A minus C balaas ah tan A balaas C minus A. Haa gaas ku dhawaan markay. Balaas hadii minus ka loo minus AC ku dhaw waa AC. A in heri BX. BX same la minus la. Sala yoon. Bayli ku wada. Lama tir la isku dhawi minus ah bad. Lama tir hadii minus lagu falo yeen lama qaab dhiyaas. Tirada koowaad iyo minus lagu korto. tan lamaada balaas nagadaas godobko ama tiridi kooda balaas nagadaas tan lamaada minus nagadaas u siin godob kala maado ka ku maray markaa hadii tiridi kooda minus inta tirada lamaad balaas tamay dhiyay
meel marka la sheego haddii lamada tir la isku dhaawiyo meel sa baas ni kare wuliga meel gaadaysay lamada tir inay jinna mar nagadaan lamada tir intiyo marna jin nagadaan haddana tono iyo weynta tono yarta jin nagadaan saas leeli kuwada to weynta tono yarta haddana sumadoosho to balaaso mar kasta tono meeliso marna sumadoosho sumad nagadaan marna jin nagadaan hadin kees tooto magnagata tan kala qiimo tumun ku yar ama qiimo tumun ku bi saasar qaday haddii ay si meeniskiin qoyd lama tir hadal soo law ya meen si hadal ka yar lama tir to weynta ton yar markas waajib marna jin magnagaan markas hadana sumadoosho ni shalay maana marka haddii tirid ku yiti meenis nagata tirid lamaad balaas nagata meenis ee balaasi haysada meenis hadal ku law balaas meenis abaas ay hadii ku dhaw si ACU marka AC minus ay imbat AC oo minus B x stain balaas uma aha standard form shaso AX squared balaas BX minus C sama lan jarta minus balaaso ad inta boo minus nagat lamada tir to balaaso toona minus marka hadii inta balaas nagata marka sumadeen dukoras winta leh bishard laakin in inta balaas ay ahaato ama minus aad saasal bade marka hadii inta minus inta lamada tir madal isku dhaw minus aad ku bade laakin sumadaan inta yaala tiradii wiin laadas marka meela lamada tir isku dhawahay oo ac minus ay siyaas lamada tir tono winta tono yarta sumadana to balaaso tono minus siloon ku shakba tan balaas ay tan minus eh markas sumadu b x si wadidaas ya tirada wing eh marka hadii lamada tir isku dhaw ac minus ay siyaas hadii isku dar b eta lamada tir to balaaso tono minus ta balaas ta minus shaki ku jara winta balaas eh maadaama inta balaas nayd tirada wing ya maayna balaas eh balaas nayd tan meelan ku gudube qaybta kala oo afaraatan gudan bayt AX squared minus BX minus C standard form ka farad sanaylas tan u yan lama tir adres ka dhaw minus siyaas balaas A minus C ka dhaw waa minus AC A iyo C adres ka dhaw ACU lama tir adres ka dhaw minus minus 3 AC maaha lama tir minus ma bana adres ka dhaw to weynta tona yarta marna jin magnagaan hadana to balaaso tono minus markii qaybta bx salveere bx minus aha minus ma markii winta minus eh markii tan meenaga daase minus imaalay when larger one is positive larger one is positive tan wiya balaas eh tan minus imaalay madi larger one is negative tirada wiin hadii minus ta bx minus markaa mar hadul maray hadii sanal formka gidaalaha ku bilaabay balaas balaas marka soo yeeto ad hoo intaba balaas nagad siidaba madba balaas wadata maskaadaha ka dhiiday lamada tirba balaasu ama lamada tirba minus lamada tir balaasu ama lamada tirba minus marka hadii si balaas ito bx tan balaas ito lamada tirba balaasu lamada tirba balaasu laakiin hadii si balaas ito bx minus iyo nagata lamada tirba may minus weeyaan lamada bool may shalay balaas balaas lamadaba balaasu balaas minus lamadaba minus squareasa walaan geyn on sharaysa ku fudud si da minus b dina balaas marka hadii si ma do minus nagata si lama jeer balaas nagadaas lama jeerna minus nagadaas si hadii balaas nagata bx tan balaas nagata lamada tirba balaas balaasu hadii si balaas nagato bx tan minus nagato lamada tirba minus minus qodobka kaaso qodobka lamaad si marka la minus nagalas marka hadii si minus nagato lamada tirto balaas tono minus winta markunto tono yarta hadii si minus nagato winta in balaas yeeto ama min minus tan meel ku ogaaday bx tan macna marka sumadu bx ka gaalas tirada wiin isku leh C minus nagati may meelul ku fahmay lamada tir tan kooti iyo tan lamaad to kuma leh balaas eh tan kala minus haddana tonu weynta tonu yarta marka hadii C minus nagata BX ta balaas ta weynta balaas eh taas eras yaris minus meelul ku fahmay saas oo kale hadii C minus nagata
بيك سنومينس نيجاتي لما تريتو بلاصو تنومينسو ما دام بيك سنومينس نيجاتي اي مينس نيجاتي تريد وين او بيك ستك بوسكي شغلاس يا مينس نيجاتاس دو نو هادلها كو بلاص بلاص لما تريبا بلاصو بلاص مينس لما تريبا مينسو مينس بلاص لما تريتو بلاصو تنومينسو لكن تريد وين يا مينس بلاص نيجاتاس ما دام بيك سي نيجاتي سومودي تو بلاص Adi si minus negatif, biak itu minus negatif. Lama tu tiri win tak ini kelas yang minus negatif. Mereka kurang yang, ya lama tak kau ya diksidan, madun firian. Si misut kama, si misut kisah jarang. Bila kita kata misut dam bejo. Example sekolah bila taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين